هي بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي بام هذا سكله سوكا يكاني فرحضا يروب كان يبرواغا نسيا إلهي يسمى هذا علينا وحنوها مليانينا وسير هذا الغد واقي ما ملك القلمدك ملحوينه إنه ملحوين أحمد عبد كارية وسير رفع أو طياله أيوم مقعابي وحن لنا هاي كوي واجب كذا قلت الله كدقو واروحن بليانينا مدحوين هانا وحن لنا هاي شغف عن وأنسود وينينا قبطي إلهينا وحن كسي برينا أنت نور هرتي إنه نور دم يستره ساكي رجع آدي آد أنا سلنا هاي دلك يدتك يدين تحبي كسر كرينا يعني أياد ما عوضي وأنا سوقيني وأحكي له في عن أو عن أو كهري أنا واتس ما يصير دبوشيسين طبقة يسوقينستي قل مدوب رجي كل سنة تبحين له أنا واقف له تان له هاي أنت دمنا وحن لنا هاي الله كو قوليو هذا واحد بلي عن لنا هاي ما أنا وأحكي له ورا مش ميال ساكي قف كسر هاي قل مدوب أنا وحن لنا هاي وفرح السنة هاي مرك ويا رولو عضينا يا أدي يا دوم هسنتين صح مسردان ويا هسنتان مسردان لما قعدي حي طب كان يديان كبدل كلام وحوين أي كبدليان هذا كوان وح بدلين كوكل وح بدلي ما بتشرام بقى رجي ذلك وحوصة برتي قفرض يا أقون ترى هذا له الدون كوحكي غان سومالي أسر شقيي أقون ويا أرجنمو وحو الباء رجع قرن كوي رجع مانت ماشى نصوش غي يسومالي رجع ماشى مانت لبنا عابي انتو هذا بدن انت كلانا ورجع ايه قلت تقول اقول له كريتيريا الوصول حلي يو كرتيد هذا هذا انا ايمانك انت ناس قال لنا ضد كي انا قلت يا شغلنا الكهرباء هذا انا شعب كي وشغينا هنا وانا نقرب استاجينا سومالي يا ما قل مدوقنا وعصب ايا اوصو كري اسمارك غرب يا عدم بايو اوش اسوا اسكا دماتي ادي اد بان ماركتي ان اون فرحسن هاي اون سو دوينينا واخ كو دايشه مودن اينا سميان ان بقول كي بقول بان سو دوينينا بسم الله الحمد لله الهي با مقدسن مركه هره سومالوينتا وحان لا وداغيا رمضانكا فدلغيسا iyo karaamadiisa waxaan la wadaagayaa oo kale roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka Ilaahay nasiyana waa la wadaagayaa marka saddexaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha galmudug samigay qorqor baan u hambalyeynayaa wasiirada tayada leh ee uu xiray aan islaamnahay waxay bedelayaan wixii horey u jirjiray bedelayaan waxaan uga mahadcelinayaa inuu ka leexday wadooyinka hore lagu jajabay oo lagu baabay oo mahadcelinayaa waxaan leeyahay wasiirada la magacaabay soo dhawaado hambalyo waajibaadka laydii idmaanadana waxaa laydii ka rabaa qof walba waajibaadkiina inaa gudataan deegaankii iyo dalkiina aad u shaqeysaan wasiiradii hore iyo shaqadii hore iyo galmudug meel waxay keentay wax laga qaban karo adinkana waxaa la idinka rabaa inaad ka sii wadaan meeshiina waxaan leenahay hambalyo soo dhawaada ramadaan kariim ramadaan kariim aad iyo aad baan u mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين ugu horeyntii dhammaan dadka reer Galmudug dhalinyarada Galmudug waxaan leeyahay Ramadaan Kariim Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo in dambi dhaaf iyo masaabixaad uu nooga dhigo Ramadaankan waxaan u baaqaynaa dhammaan dhalinyarada inay ka faa'iideystaan Ramadaankan bilowday sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dul qaado cudurkan ku baahay adduunka iyo Soomaaliya intaba intaas ka bacdi waxaan runtii farxadda la wadaagayaa dhammaan shacabka Galmudug
wasiirada la soo magacaabay madaxweyne Axmed Kaari Qorqor waxaa leenahay waa maasan tahay runtii wasiirro tayo leh maanta wasiirada ee galmada u baahnayd waa la soo magacaabay dabcan wax badan oo lagu jiray jahwareer siyaasadeed maanta waa soo afjarantay wasiirro tayo leh la jaanqaadi kara waxa ka jira dalka ayuu maanta noo soo magacaabay waxa halkaas ka cad runtii in galmadii hore u dhaqaaqday waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo sida laga firayo inuu Ilaahay ka dhigo waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo waajibaadka la idmadana Ilaahay ha idin waafajiyo gudatiin si gaar waxa uu hambalyeynayaa runtii wasiirkayga wadaadada dhalinyarada sportiga galmudug runtii dhalinyarada galmudug maanta waxay heshay wasiirkii ay u baahnayd wasiir dhalinyaraha runtii la jaanqaadi kara horumarka dhalinyarada adduunku ay samayn karaan dabcan xiliyo badan oo runtii isoo xigay wasiiro badan oo isoo xigay maanta guushii aan taagannahay waxaan rajaynayaa insha Allah dhalinyarada galmudug inay horumar badan samayso wasiirkuna noo horseedo inaan runtii qaadano doorka aan ku leenahay galmudug aad aad u mahadsan tihiin galmudug ha guuleysato shacabku ha guuleysto إن شاء الله رمضان كريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد أولنا الله سبحانه وتعالى مهادس كله الناس ورتقلي أنه النبضة ما أنطي رمضان كريم إلهي نفسنا نبضة نقول لي بركتي سي خير كي سنة لكل مي الحمد لله رب العالمين المسلمين تدنوا علينا رمضان كريم ميرول بأيتوان صومك الله نقا أقبله صومك الله نقا أقبله inta kadib waxaan rabnaa maanta halkan 24ka abril 2020 ama 2020 inaan uga mahadcelino ama uga hambalyeyno wasiirada cusub golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo soo magacaabay madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor runtii wasiirada uu soo magacaabay waxaan oran karnaa madaxweynuhu wuxuu ka dhaweeyay go'aankiisii ahaa wasiirro ka tayo badan heer federaal baan soo magacaabayaa waxaan leenahay dhammaan wasiirada qiimaha badan ee halkan lagu soo xulay ee loo soo magacaabay mas'uuliyadaha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug dhammaantiin hambalyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa runtii waana ku faraxsannahay waxayna noo muujinaysaa dowlad goboleedka galmudug uu hoggaaminayo mudane madaxweyne Axmed Cabdi Kaari in ay tahay dadaalkii iyo tayadii iyo hadal haynti ugu badnayd ee aan ka sugeynay ama aan dhageysanayna muddadii la soo dhaafay inuu ka dhaweeyay maantana ay ka muuqato guul iyo horumar iyo runtii filasho aad iyo aad u qiimo weyn ee bulshada reer galmudug iyo soomaaliba intaba anfacaysa waxaan leenahay mudane madaxweyne waan kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga aad ku soo xushay wasiirada qiimaha badan wasiiradana waxaan leenahay ilaahay in la garab galo mas-uuliyadda culus oo ammaanta u qaadeen dowlad goboleedka galmudug aana filayno inaa Soomaaliya dhan ku anfacdaan galmudugna gaar ahaan ay ku anfacdaan hambalyo mas-uuliyadda Allah in la garab galo insha Allahu ta'ala aad iyo aadna ugu faraxsanahay maanta waxay ku soo aadaa maalin khayr badan magacaabista wasiiradu Ramadaankii oo kow ah iyo runtii wasiirro qiimo badan oo la soo xulay nacmada iyo nabadda iyo madarka maanta roobka iyo barwaaqada waxaan oran karnaa marka waa maalin tawfiiqaysan Ilaahay tawfiiqahana waafajiyo waana kaga mahadcelinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo dhammaan wasiirada uu soo magacaabay mas-uuliyaddana Allah la garab galo dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo muslimiintaba waxaan leenahay Ramadaan Kariim Soomaaliya ha noolaato dhammaana Ilaahay nabad iyo israaxna waafajiyo dhammaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رمضان كريم رمان أمد الصومالية كارهان رجل مدوك إن همبليو بيش بركة سنة رمضان أو ما أنت مالين تكبل أن كشرنو إله سبحانه وتعالى هن أولي وبيل خير يبيل أمد الصومالية يو رمان السلام كو أي مدوبان عذر هذا يأفوين كشرنا إله سبحانه وتعالى وحن كبرنا إنه نقل قادو انتا كده وحن ربنا همبليو لبعض الدرو بلشد رجل مدوك قيبه ذكرة دوغن koodi bisha Ramadaan oo lagu dhawaaqay golihii wasiirada galmudug waxaan oga mahadcelinaynaa arintaas madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo runtii waqti dheer la sugayay inuu soo magacaabo golaha wasiirada laakiin waqtiga uu qaatay iyo wasiirada uu soo magacaabay ay yihiin wax isku qalma aad iyo aad baan oga mahadcelinaynaa madaxweynaha anoo ku hadlay afka dhalinyarada waxaan leenahay madaxweynaha waad maasan tahay galmudug rajo fiican baadna gelisay galmudug tayeysan oo loo dhan yahay inay soo bixi doontaan rajaynaynaa sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa golaha wasiirada la magacaabay waxaan leeyahay hambalyo aad ba u maasantihiin
waxa ka muuqda golaha wasiirada dad waaweyn oo rugcada ah oo heer federaal xil ka soo qabtay waana dareemi karnaa sida xildhibaan axmed macalin fiqi iyo xildhibaan saabir inaysan galmudug xil u soo raadin laakiin ay u yimaadeen galmudug awood leh oo meedaysan si loo helo waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin siina adinkoo xilal qaran haya bulshadeena ugu shaqaynaysiin oo ina iskala weyneen bulshadeena inaa xil u qabatiin hambal iyo hambal aan leeyahay dhammaan ummadda reer galmudug madaxweynahana waxaan mar kale leeyahay waa aad baa u mahadsan tahay mudan madaxweyne haddii golihii wasiirada ay ka soo muuqdeen dad rugcadaaya iyo dad hore u soo shaqeeyey dhallinyarada haddaanana waxaan rajaynaynaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowliyaasha iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo kale inaan ka soo muuqanno oo dowladduna ay noqoto dowlad mushakala oo qaybaha kala duwan oo bulshada qolo walba oo kaalinteeda ay ka heshay qolo walbana fursad loo siiyo inay bulshada u adeegto mar kale ramadaan kariim asalaamu calaykum waraxmatullah bismillaahi raxmaani raxiim acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim ina alxamdu lilaah naxmaduhu wanastaciinu wanastakfiru ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعال كان مركور الدمان عن همبالي وقدريا مسلمين ملك أي جوغان رمضان كريم رمضان كريم مركز لواد waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qorqor uu soo magacaabay golihiisa wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug State waxaan leeyahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay isbeddelka weyn aad ku muujisay Galmudug golaha wasiiradan waa ka duwan golihii wasiirayaasha hore ee uu arki jiray Galmudug assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hambalyo waxaa issaaran hambalyooyin tiro badan waxaan ugu hormarinayaa ramadaan alkariim baan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan khaasatan ummadda soomaaliyeed khaasatan reer galmudug waxaan leeyahay mabruuk wax badan baa isugu soo kiin aaday oo khayr ah oo kow ah ramadaankii mubaarak ahaa oo nahaya dowladdii galmudug oo la soo dhisay oo wax badan habacsanaan waddankan ka jirtay gobolkan ilaah idinka aan rajaynayno inay waddada cagta saarto roob baa ilaah haddana noo daahaya oo maasha allah roob baa noo daahaya marka khayr badan oo isku soo aaday ayaan waxaan leenahay mabruuk hambalyo waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha galmudug oo maaragtay soo dhisay dowladdiisii aan ayaantan oo dhan ka sugaynay oo aan maaragtay miidiyaha isha ku haynay asagoo weliba dad aada u qiimo badan oo ay ka dhex muuqdaan in badan oo aan garanahayo iyo in kaloo dadku ay ii sheegeen oo iyaguna aan ka dhicin waxaan leeyahay waxaan moodaa galmudug inay waddadii wanaagga iyo guusha cagta saartay ilaahay baana mahadaas iska leh hambalyo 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 ayaan leeyahay intaas waxaan ku darayaa anigu waxaan qurbajoog maraykan meesha la yidhaaho janaalada laga wada sheekaysto laysma arka laakiin waa lays maqlaa magacaygu aydaayd meesha la yidhaaho cagadabayl ninkan weeye inaan hortaagani maantay saaxiibayaashaydii ree aydaaydow oo gaalka ayaa jooga saaxiibada 93-na waxaa weeye waa aloore magacaas ninkii ku joogi jiray weeye waxaa laga yaabaa halkaas waa lays maqlaa laysma arke maanta inay arki doontaan adinkana si gaar ah inii salaamayaa cudurkan imtixaamka oo ummadda saameeyey dhammaanteen allah naga hayo annagu dal muslimna waa joognaa muslimna waa nahay xagga dhibku xaggu u badan yahay maraykan khaasatan ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa inaad caafimaad iyo guul baana kaga rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo hambalyo reer galmudug oo meelaa joogtaan waasalaamu calaykum miidiyaha iyo dhallinyarada maaragtay naga duubaysa maaragtay kamaradaanna aad baan uga mahadcelinaynaa dhallinyaro firfircoon oo gobolkan ka tirsan oo aad iyo aad maaragtay dadkooda u dadaalo oo waxa weeye la tacaamula waa mahadsantiin baan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu